safiirkii hore ee Somaliland ee dalka Sweden ambassador Cidris Sheikh Aden oo raisiga arrimaha siyaasadda telefishinka caalamiga SBS ayaa waxa ku hadlay qodobo badan oo xasaasi ah ay ka mid yihiin doorashadii qabsatay maalintii duraadeena dhaaftay dareenkiisa ku aadan doorashadaas natiijada ka soo bixi doona iyo sidoo kale tacadiyo uu isagu sheegay in loo geystay aniga oo Cidris Sheikh Aden oo safiirkii Somaliland ee hore waddanka Sweden waxaan halkan maanta waraysi ku siinayaa warbaahinta Somaliland saan uga hadlo bal doorashadii aan hadda ka qayb galay iyo sidaan u arko dhibaatooyin aniga igu dhacay iyo sidaan u arko doorashadii hadda ka dhacday waddanka Somaliland. Marka hore waxaan ku bilaabayaa arrimaha aniga igu dhacay. Anigu hadda markii ugu horreysaan doorasho ka dhacda Afrikaba aan imaado bay ahayd aad baan u jeclaystay inaan waddankaygii aan ku dhashay aan imaado bal aniga doorashada sida u dhacayso soo eeg. Kadib markaa waxa aan waaradi fiican qofku inuu xisbi taageero oo afkartiisa qaato ama si kaleba u taageerso anigu marka xisbiga waddada ayaan taageerayay dad badan oo asxaabtii wajar kulmiya taageersa wax dhibaato ah uma arka dee maaragtay taas sababto dimuqraasiyadda ka mid tahay. Aniga marka waxaan bal waxaan rabay inaan soo ogaado kormeere ayaan isku qoray oo laygu qoray kaarkigiina waa laysii sawirka ku qoran yahayn. Marka anigu maalintii doorashada dhacaysay waxaan soo maray ilaa 11 xaafadood oo halkaas ku yaalla. Kadib markaa xaafadaha oo dhan dhinac kasta leh waan wax dhibaata kamaan arag inkastoo dadku miyay ka cabanayeen waxyaabahaas. Xataa anigu dee mugtay inaan waxaan rabay inaan markaas wada tago bise doorashadu dhacday wariyeyaasha ugu waaweyn Sweden baan anigula saaxiibahay aan aqaanaa inaan uga warramo xataa doorashadu dhacday oo sawiro xataa tuso. Marka meel kastoo tegaya banaanka ayaan sawiro kii qaadqaadanayay. Marka dhibaatadu waxay ugu dhacday meel keliya baa dhibaato culsiga dhacday waana weligii ilaawi karin halkaas oo ah xaafadda Koodbuur saas u malaynaya iskuulka Axmed Dagax. Iskuulka Axmed Dagax halkaasoo aan soo kormeerinay annaga iyo nin kale oo soconay kormeere ah. Kadib markaan meeshii tagnay waana loo diiday magaalada labadeediiba xataa markaan tusinay kaarkiga mu ahayn goorta kumaan sidani jeebka ku sirtay koodhkayga markaa waan soo baxay waan tusiyey waana loo diiday. Kadib markaa anigu waan iskaboo galaad waxba maan dhibaato ka dhibaataysan. Qofkii ninka kale la socday ayaa aad ula hadlay kadib marka dambeeyay adigu qasab ku sii daayeen in yar bay markakadib markaa anigu marka waxaasi maxaan qabtaa dambe kadib meshii lay diiday qofna lama hadlayn qofna ma dhibin marka waxaa suru bal sawir iyo banaanka keer qaado. Kadib markaa waxaa dhacdayba in ay horta igu soo carareen dadkii oo dhammi nimanka xisbiga kulmiya ka tirsan oo magacyadoodii xataanu hayno iyo ninka kormeeraha oo xisbiga halkaa joogay. Markuu kormeerihii xisbiga yimi annaga meesha waana loo diiday lakiin isaga askartii loo daba socoto meelba la geli socaa wulisa soo dhawa balaha sidii qof v i b ah ayaa loola socday xisbi kulmiyuu ka socday. Marka xataa dee marta anigu caddeymana waan hayaa haddii loo baahdo maratay oo waan maarta waan helik waan hayaa. Kadib markaa aniga waxa ay taagay malaaninka guddoomiyaha xisbiga dhallinyaradan umalaynayaa inuu yahay oo la yidhaho magaciisma sheegaaanigu waan hubaaba manaa anigu sababto dadkii la socday oo isyaqaaniin oo meel wada degan yihiin baa bandi aniga ninka gaarigii waday. Marka ninkaas sidan ugu waxaa la yidhaha Cidris Aden Garwaf oo dhallinyarada kadib marka xataa facebook yaagay imika marka dambe airborka hargeysa ayuu manajarka deputy manajarka noqday mala maleys wax kusoo bartay aniga shoog barta bagu noqtay inuu qof saaso kaloo wax soo bartay inuu qof aan caayin hadal kelmada ku waran dhibaataysan dagaal ku qaado aniga isagii iyo kormeerihii kulmiye dagaal bay qaaday way garaaceen kaarkeed bu dhegan askartiina waxay hal laxayn ninkan. Kadib dadkii meesha joogay dhalinyarada badna way igu soo wareegeen ilaa malaa soddon iyo afartan qof ayaa aniga igu soo wareegay hareereeyey askartiibal xidha ninkan kaarka midooba meel buu joojitay aniga markaa kii booliiska wuxuu ka carar meesha kadib waan cararay markaa kuwa ay soo daba carareen kadib marka waxaan gaarigii markau tagay gaarigii galay hoosa soo xiray daqadii ba rabay inay iga soo tuuraan haddaba sidamaha banaanka marka halka laga soo galo askar ciidamada militariga ayaa fadhiday
كوي مركار كارتي أركيل ياكو ببادية مركار أنا جو حد ببادية إذا ما دبلت ترى جنن ملا الله بحد يقول هاي شو جي أنا جو ما حد لكروم بقى نيجو بدي لي دي ليجي لكن كل سعد الله هاد ليجي والله ها وديك رزق داي محمد عن عندنا ربو هذا الحلم والصمينين عندنا مدباتين قرد مكسر كنوا كرمارة سك داية وسك ببادية لكن دبر كارتي دي عدتك عايان قاعدين ريحيان أنا جد قاعدين كسر خبرني كسر شيتان كلبا بكر حنا بدينا أكله كفريان أي إذا ما دي هم جوتشي وحن أنا بكر إذا ما دي بمشي من الصاري أنا جانا مارتي نوشي ذي ويلي جاي أريد ترك خلاص بيجو ما بدعين شو بيجو هيد وانسحب كل واي دبطين بدبا مارتي يجو يمي ودكي جي أنا يمين الديمقراطية هرم مريو أنا منا وحيا بكش خيا وحاجو ميمسن سو سويدن أنا أقول أنا هون سويدن لقى بدي خادم سويدن نوش خيا صوب ذلك ها دور سويدن نوش خيا دت كودن بدي واي بدي خادم سويدش كي يو صوب مالي دبا وح عن de wax liyaab la yaygu dhahay oo aan de arwaad Soomaalida kan inta aan joogay wadanka laba wargis ugu weyn wadanka ayaan arkay kala soo saaray aanu kala shaqeynay si wuxuu fiican loo soo saaro laakiin ku xiyaabaan dhaco kale magay Soomaal hoos u dhacaya dimuqraadiyadeena marka laga yimaado dhibaatooyinka adiga lagu geystay shakhsiga iyo ataaga moogtay shakhsiga xisbi ahaan waxa tan tahay saraakiisha sare xisbiga waad ay abastoor Soomaaliland oo soo shaqeeyay dalka Sweden hadda dalka ay ka sii dhoofaysa dareen noocay ayaa dalka la dhoofaysa doorashooyinkiisa sawir noocay ayaa saaka kala baxaysa halkiisa waa yahay intaan inta kale waxa rabeen in kalmad yar hawna aniga waxa igu dhacay in guddi kooxdi international observers ka ha rabar baan qoray waana soo jawaabeen arteedan way tirsiyan wixii dhacay oo ka sheekeyay in aanu ahaa qof official oo akri حق الله يا ريت يمرق إن لا يديدي إن لا جراعي إن نفتي بختار لك اللي يانقة أنا وح بس ما ين قبل الله هذا تكلي اللي قدي لي أنا بنانكا أنا بصور ياك هذا يا أبي ما تكسرت حزبي حزبي أنا أدور كوانو قدي وانو قدي سكنا وعن ربوري كانوا قري إنجليزي في صوماليا مركز تدي تاسرة بالوصول يا ترش رب سيرفرز كذا نقولي قارس ورشة ونرس عضو أنو قان مانتو ديارتا سيو ذهرا عينا بقى ونقول لا سكرين سلس عنو وانو قان بدك سكرين بس كسراني أي كذا دمبر كرت حتى أنا دمبر كرت بودك وحكرت تجيو أنا كرت بودك هي وحكرت تجيا نية حمد إن دم غسيب دي أنا كرة شوين أنت أورديني إنه هبتي عن مده هرمس منه in IT hoos u dhaafay sabta meel aad wax ma sameeyo dib dilayo in aad ugu in xisbi kala tood baan aad qarmeer u tahay tii taas waa wax la yaaba marka aan soo arko doorashada sida u dhacaysay waxyaab badan oo maan bogin inuu qaraabad badan jiro ayaan hadda anigu arkay waxa arkay caruur yar yar oo odaynaya sida ku dhacday ay waxaa la safiir goor Soomaaliland ay isku dhintay waxa sheegtay in kala tagayso Soomaaliland suudan marka toogto waxaad ka shaqeynaysaa sidii Soomaaliland loo aqoonsaday waxay ku dhacday marka taas inaad niyad xumi kala tagto Soomaaliland ee waxaan taas waxa ku dhacday dartaa aniga mas'uul ka mihi waxay ku dhacday baad badan karaa in dad uu walaalaynaya xisbi kuliye in ama waxa laga baa anu moorka xisbi go'an baad ka qasbada laakiin dad halka jooga adigu ninka gudoomiye dhalinyarada waa ninka kormeeraha ka ah anu baad ka tasawirada diwaan hayna cadeymo waan hayna qofka yiin dadkan ina arimaha geysteen anuu waxaan leeyahay waan xisbi talaabo ka qaadan xisbi walba uu ogto taxta muraqibintii ma barkad ma loo sheegay qaarna hadlay waxa way wala wadoog yahay wax cad wax dee ma aha intii wax been waxaan igu dhacday anuu naan ogahay dawligeena aanan ilaawi karin ayay noqonaysaa marka dee anuu imi ka dambe ka suur ku noqdo mowqifka Sweden ama dawladda Sweden ama barnaamijka Sweden ama anuu wariyasha di horta marti wax weyn bay hadda soo dhacday anuu wax ku tarjireen wari chief editor ka joornaad waa weyn soo naak ku soo noqono bisha January February oo war fiican laga soo sameeyo wadanka Sweden aniguna soo raaw hadda in kaadu tii ma bal qaadi karo inta sabab ay karto sabto anigu og dhaqtar tarig leeg istii miyaan anigu bal qaadi karo dad kale indhibaad ku dhacay oo tani bi soo madarak marka in aniga ma booday Soomaaliland in staad dagaal badat waxaan aqsiyihiin sida ma kala wadankii uu kala qabsan yahay waa wadan maanta kala qabsan sida isku heshiin kari lahaayeen oo isku bogsiin lahaa taasina wax weyn toogu muhiimsan wadda kala duwada noolaanayo in dadkii sida isku socon lahaa isfahamka loo keen lahaa
وأنا جاي وضبط هذا وحنقع بنا segregated communities من التعليم كل بحر أيوة وعند الثكران لكل مين هذا هرقي سلسل وركو وحي التايميل قبيل لوك خلاف فردي وربط من أولا ساكن با سيبا كتكو وغل أولاد كلام وعرفت هو عرسان وعرقص ملا خطرت وين في صفوته كعيد روسها لتين تيلي قيادك قطاع تتدى دور شلع كل واقن دوران مالما صوصة لكو ميشي في الدورشو والله أنا أقول إنك كائن كم كرسوني أبدًا كارلا ترى شو ده إن تصير قصار يو صوت أنا وحياه أنا ركيدي يعني خلاص هذا الكيس أوديد كرسوني كم وين كم خبز